السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دوا واني سمي ذي چانل حتى تقول سور داي هدي هورينو لجوكتي وحنك عود صنينا اللايك الشير كومتي أصحاب إنا لو ذاكتين أصحاب يعني سمي ذي چانل عاو محيرفتها إنا إذن لو ذاكتو وحان رواهي لبلا دوايو إنا إذن لو ذاكو ساحن كان وحا إيو بجرا أصحاب تا إن محيد إشيكا ديغا تون لسو شيدي إي بسل أنسكو سو شيدي ee bisbaas gudud iyo maxayd isheega diga xawaajo dhudhub aan soo shiiday oo soo dubay iyo maxayd isheega la qaado oo xawaashka oo cusbadiisii waxyaabiis qudaartiisa wato ayaa isku qasqasaaya asxaabta hal qaada ah asigana kadibna waxaan rabaa inaan hilibkeena ku sameysto saliid olive oil qiyaastaada ayaa u baahan tahay kulli qof walba wuxuu samaysanaa qiyaastiisa uu yaqaanaa marka maxay ahayd isheega diga waxaad u baahan tahay saliid oliva olia innaba caadi ma ahan saliid saytuun waa maasha allah hadda waa isku qasqasanayaa kadibna asxaabey waxaan rabaa marka aniga si fiican u qasqaso inaa hilibkii weelkiis aa soo diyaarsado aan ku ridi lahaa waa kasaa alminiyaga ayaa saliid u marmariyey xoogaho maxay ahay shekadeyga meeshaan waxay ugu diyaarsan qudaarteydii qudaartii ayaa meeshaan iigu diyaarsan kadibna hilibkeygii ayaa soo qaad qaadanayaa kolba cadcad ayaa usoo qaadayaa qaabkaas ayaana u marmarinayaa qudaartiisa oo dhammaystiran wax qudaaroo ka dhiman ma lahan wixii oo dhan macnaha waa usoo shiiday meeshaasaana usoo diyaariyey hadda waxaan rabaa inaa hilibkii kolba cad inaan soo qaado oo haddana saaro oo haddana marmariyo kor iyo hoos inaan ka marmariyo faantin asxaabta sharafta badan iyo intii daawaneysa oo dhan ayaan la hadlayaa maxayd isheekadii qaabka ugu sahlan oo hilib duwan aada ku samaysan kartid waa sidaan asxaabteena qaaliga afka ayaa bartay asxaabta qaaliga ummadoo dhanana fiirsanayso ummada dhan waxaan leenahay naga faa'iideysta waxyaabahan anaga naqaano wixii maxayd isheeg adiga lays dheer yahay waa in la iska faa'iideystaa qaabkaas ayaa ugu sahlan hilib la dubaayo inaad u samaysatid asxaabteena qaaliga ummadda soomaaliyeed meel walba aad joogtiin farxad iyo caafimaad iyo cimro dheer ku noolaada hadeertaan isbiiska ayaan gelinayaa markaan dhammeeyo isbiiskana waxaan ugu dhigaa 250 ilaa iyo 200 waa qaabka ugu sareeya kor iyo hoos ah kadibna asxaabey hilibka markaan aniga dhameeyo oo hadda waa hagaajistiisaan wadaa soomaan markaa si fiican u marmarisid kor iyo hoos qudaarta maasha allah inaba caadi maa saliid kalena uma celin doono saliidiisa intaas ayay ku filan tahay korna wax saliida ugu shubaa ma jirto hadday u badato basal oo jeexa inta soo jarjaro ayaa kor ugu dari doona fiidiyogan haddaa ka like share comment asxaabta la wadaaga maxayd isheeg dhiirigelintiina muhiim ayay noo tahay inaana dhiirigelisiin bulshadeenii soomaaliyeed iyo inta ummadana maxamed nu daawaneyso asxaabta hawada ku maqan iyo inta ummadana maxamed ahba dhiirigelinta waa xaggiina anagana wixii aan aqaano ayaa rabnaa inaa dadkeena ugu faa'iideyno hilibka hadda marka asxaabey markuu iisoo dhammaado oo gebigebeeyo insha allah waxyaraa iiga harsan waaqo kori hoos ayaa aan ka marmarinayaa si fiican ayaa u marmarinayaa kor iyo hoos ayaa ka marmarinaysaa qudaarta wax saliid aan u celinayo ma jirto hadda booskiisaan ku riritay waa iisoo dhammaaday hadeertan wax kale ma u baahnay inaa maxayd alminiyogiis aan ku qabto basal yaryar haa basal aan soo jarjarayaa basal hal xabo oo adiga jeex macnaha hal xabo oo lakala gooyey oo basal ah ayaa soo jarjarayaa kor ayaa ugu shubayaa kadib alminigiis ayaa ku qabanayaa dabkana waxaa u baahanahay 250 ilaa 200 waa herkulka ugu sareeya dabka kuleelkiisa kor iyo hoosaana u geynayaa asxaabta kadib markuu diyaar noqdo hilibka uu karo
هل ساعة أي أوبان تهي إنو كوجرة إسبيسكا أما فور أبدا ديار واي بها ديلبكي مدة ساعة ده أيو إيكراي حوغوهو زي زايد أهنا معناها إشكر إهوس بقو قبن سببتنا وحي تهي إلمها وحي دونايا وحياوة هيلبك معناها حوغوهو إنو ومعناها أوقوقوين هذا أي ربان إلمه لكن إلمها وكو أدق يسومان قاركوضو معنى كران ما عم هيلبكو أدق يهلو ليه مفانت ماركو حاب في عمب هيلبك بينا يوسن كايلانين يونا أدق كان قانين سيداس أيا وناكسن إنوسن أدق نقانين أصحابي كلون تدن بقو حيس الله إن شاء الله وإنو مركلاتو حدنا بيدو جناي إلا راح يستقبل